saamayn intee la-eg ayuu yeelan karaa go'aanka ay garaadada magaalada laascaanood ku diideen kamid noqoshada maamul goboleedka puntland burburinta huwenta iyo kala tagga isbaahaysigii ka dhanka ahaa calanka tawxiidka leh ayaa somalilan guul u ah in ka badan laba boqol oo gaadiidka gaashaaman ah oo maamul goboleedka puntland uu leeyahay ayaa ka, aya ka bixi doona furimaha gooniisuma taagi karaan degmooyinka taleex iyo laascaanood maadaama oo ay somalilanna go-doon kaga jiraan dekedona aanay lahayn iyo wax soo saar haddaba go'aankanima suurto gelin doonaa in somalilan guluf dib ugu qabsato soohdimaha gacanteeda ka baxay bishii sideedaad aaaayoisbaahaysiga huwantase saamayn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa dhawaqa garaadada laascaanood maanta kasoo baxay warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa caqabada adag oo horyaala xulfada bariga soog go'aan burburinaiyo huwenta sida oo kalena caqabadihii ugu adka ay ku wejihi doonaan xulufada bariga sool ayay qaateen isimada dhaqanka ee magaalada laascaanood kaasi oo somalilan dhinaceeda marka la eego danweyne ugu jirto sida oo kalena guul u horseedi doona ciidamadeeda qaranka sarajoogaan cagal ahayn ayuu u muuqdaa gooni isutaagga laascaanood iyo taleex oo aan lahayn wax soo saar sida oo kalena ku tiirsanayn somalilan dhinaca kalena huganta iyo isbaahaysigiina xadrhigga u jaray kuwaasi oo sheegay inaanay ka qaybgeliyn doorashada maamul goboleedka puntland sida oo kale isimada dhaqanka ee magaalada laascaanood waxa ay fashiliyeen shir lagu ballansanaa in magaaladaasi lagu qabto kaasi oo beelaha daarood ay kaga arinsanayeen masiirka labadan degmo iyo meeshii ay raacin lahaayeen inkasta oo dhulkani uu somalilan yixi ilowareedyo hoose oo warbaahinta xogugaal helayso ayaa sheegaya inay fagmayaan ciidamada maamul goboleedka puntland ee ku sugan furimaha hore kuwaasi uo hor fadhiyey ciidanka milatariga ah ee jamhuuriyadda somalilan in ka badan laba boqol oo gaadiidka gaashaaman ah iyo dhowr guuto oo ka mushahar qaata maamulkaasi ayaana ku sugnaa jiidaha hore go'aankan ayaana saamaynta ugu weyn ku yeelan doonaa maadaama uo deegaamada tani ay ku dhawaaqeen wakhtigan inaanay cidna u baahnayn <imitation> ka tanaasulka saamiga siyaasadeed ee maamul goboleedka puntland ayaan ahayn wax sahlan marka loo eego dhinaca garowwe deegaamadatan ayaa in doora ay tirsanayeen sida ay laan, oo kalena waxa ay u haystaan inaanay ka maarmi karin iyaga laftooda siyaasiyiinta maamul goboleedka puntland oo ku kala duwan siyaasadooda gudaha ayaan marnaba ku kala qaybsanayn gobolkani inuu yahay puntland sida oo kalena hayb ahaan ku raacay iyaga oo aan eegayn sohdimaha somalilan iyo soomaaliya ay leeyihiin tanina waa midaanay mucaaradka iyo muxaafidka midnabaah magaalada garoowe garaadadu kaga helayn garawsheeyo sidoo kale kacdoonkii calanka tawxiidka leh ka dhanka ahaa ee laga abuuray laascaanood iyo inta ka agdhow ayaa maamulka puntland u calanka u sidiey waxaana si weyn uga qayb qaatay diriirihii halkaasi ka dhacay ciidamada maamul goboleedka puntland kuwaasi oo u arkaayey inay difaacayaan qayb ka mid ah maamulka puntland hase yeeshee iminka aragtidaasi waxa bedelaya go'aankan waxaana uu burburinayaa go'aamada ay qaateen garaadada bariga sool dhammaanba wixii la odhan jiray huwanta taana waxa ay ku wajahayaan xulufada bariga sool caqabadii ugu adkayd waxaana fududaanaysa in ciidamada somalilan ay si fudud ula wareegaan soodintii ay lumiyeen deegaankan dal ahaan marka la eego dantiisa koowaad ayaa ku jirta inay somalilan ka mid noqdaan maadaama oo ay horumar ballaaran ka suurto gelisay halkaasi muddadii shan iyo tobanka sannadood ahayd ee ugu dambeysay oo ay halkaasi iyadu gacanta ku haysay magaalada laascaanoodna waxa ay samaysay koboc baaxadeed iyo mid dhaqaale oo aanay hore u lahaan jirin taasina waxa ay suurto gelinaysaa amase muujinaysaa dowladnimada iyo kala dambayntu qiimaha ay leeyihiin oo wakhtigan reer laascaanood ay u jeel qabaan laascaanood iyo taleex ayaan marnaba noqon karin maamulka madax bannaan somalilan hase yeeshee waxa ay hayb ahaan ku taageeri karaan maamul goboleedka puntland iyo magaalada garowe iyada oo ay ahayd jaaniskii ugu dambeeyey ee ay helaan xulufada bariga sowl ayaa maanta ay lumiyeen isimada dhaqanku waxsoo saar gaara oo ay leeyihiin marka laga reebo xoolaha nool ma jiro ma laha deked sida oo kale cashuur ma bixiyaan muxuu ku dhisnaan karaa maamulka ay doonayaan inay magaalada laascaanood iyo taleex ka yegleel waa su'aalaha ay sida weyn isu weydiinayaan soomaalida kale ee la yaaban deegaankan labada degmo doonaya inuu maamul goboleedka u sameeyo go'aanka isimada dhaqanku ay ka soo saareen magaalada laascaanood inkasta oo aanu ahayn kii rasmiga aha ayaa waxa uu horseedayaa maadaama uu warbaahinta iyo baraha bulshada galay guuldarro weyn oo huwanta magaalada laascaanood ay martigeliyaan iyo sida oo kale somaalilan oo la soo noqotaa soohdinihii ka maqnaa muddada yar gacanteeda